كلو ونكسن داو ديال ميلول با جوكتان ياسيكا ستاد نولا سوغتان كسو دوادا برنامج كوبان وانكاقا هالي دورنو حالة الله حريرة دولو ديغان كسومالي دا غارهان غوال كاسيتي يو دقال دي ودن بيي مالميه لسور دافي كسو دي قلبات غوال كاسي هال كاسي هو ديباتو ينكلا دواني اي الايو اميكا كتاقييهن waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa in kasta oo labadii maalmood ee la soo dhaafay ay dagaaladu istaageen haddana wali waxa taagan saansaan colaadeed isubuurushasho iyo sidoo kale ta diyaar garow ay dhinacyada ku jiraan maalmihii ugu dambeeyay dagaal culus ayaa jiray maanta iyo shalay xaaladu way degan tahay laakiin labadii maalmood ee ka horeeyay ayaa waxba la isula harin sida aan xogo kala duwan ku helay dhanka deegaanka khasaare badan haya la sheegaya in ay jiraan dhanka ciidanka iyo shacabkaba laakiin iska caabin xoogan ah ayaa canfarta la kulantay balse toddobaadyadii ugu dambeeyay ayaa waxa la sheegaya in ay maamulka canfarta iyo maleeshiyaadkoodu ay gudaha u soo galeen deegaanka Soomaalida inkasta oo dhanka miidiyaha laga xadiday in ay baahiyaan dagaalada Soomaalida iyo waliba canfarta balse xogo kala duwan oo dunida 24 ay helayso ayaa sheegaya in la dilay ninkii watay ciidanka deegaanka canfarta sidoo kale tan maxabiis tira badan laga qabsaday wararka kala tee dunidu helayso waxaa kamida in magaalada Samarra ee caasimada dowlad deegaanka canfarta la gaarsiiyay dhaawacyo tira badan kuwaasi oo lagu dabiibayo isbitaalada kala duwan sida aan xogo kala duwan ku helay dhanka deegaanka inkastoo la sheegay in saraakiil ay ku dhinteen dagaalka sidoo kale to masuuliyiinta dowlad deegaanka oo aan la xiriirnay ayaana ka jawaabin xiriiradii aan la sameeyney mana jirto wax faahfaahin ah oo ku saabsan arinta dagaalka oo aan ka helay waxa dadka shacabka ee deegaanka gaar ahaan gobolka City ay dareemayaan culays aad u xoog badan oo la xiriira dagaalka maalmihii la soo dhaafay halkaas ka taagnaa waxaana jira baaqyo kala duwan oo soo baxaya maadaxda iyo maamulka deegaanka canfarta ayaan u kala harintan iyo maleeshiyaadkooda dagaaladan ay ku hayaan dadka shacabka ee gobolka City ku nool dadka shacabka ee gobolka City oo iyagu dhibaatooyin kala duwan dareemayay muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa hadda kadib adkaysi badan waxa ay u diyaar garoobayaan sidii ay isu difaaci lahaayeen waana mid keentay in maalmihii la soo dhaafay dagaaladii dhacay xogaha aan helayno ay sheegayaan in deegaanka canfarta ay dharbaaxooyin xoog badani soo gaareen inta badan maamulka deegaanka canfarta oo ka faa'iideysanaya hubkii dowladda federaalka Ethiopia xilligii ciidamada TPLF dagaalka lagula jiray hufara badan oo magaalada Samarra la geeyay iyo sidoo kale to maadaama maleeshiyaadka canfarta ay dagaalkaasi qayb ka ahaayeen hub badan oo lagu wareejiyay oo noocyo kala duwan ah ayay u isticmaalayaan dadka shacabka oo iyagu aan hubaysnayn laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii la soo dhaafay isbeddelad kala duwan sameeyay waxaana jira ciidamada deegaanka Soomaalida kuwa gaarka ah ee Liyuuga kuwaas oo qayb lixaad la ka qaatay sidii ay dadka shacabka u difaaci lahaayeen sidoo kale tan isku tashiga maleeshiyaadka deegaanka gobolka City ayaa isna halkiisa ka sii socda qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waxgaradka aqoonyahan iyo dad kala duwan oo taariikhda aqoon u leh deegaanadaasi oo aan la xiriirnay ayaa waxaana loo sheegay in sababta ugu weyn ee maamulka deegaanka canfarta uu dulaanka ugu yahay ay tahay in dowladda federaalka waddanka Ethiopia lafteedu ay la ogtahay arrintaasina ay ahayd mid muddo soo taagnayd sababta ugu weyn ayay ku tilmaameen in wadada tareenka iyo isku xirka Ethiopia iyo Djibouti la doonayo in Soomaalida laga saaro wadadaasna ay muhiim tahay in cid Ethiopianimadeedu ay dhab tahay ay maamusho taa micnaheedu waxay tahay in Soomaalida aan loo aqoonsanayn inay yihiin Ethiopian rasmi ah sida ay sheegeen xogo kala duwan ama dadkaasi kala duwanaa ee taariikhyahanada siyaasadda waddanka Ethiopia muddo ku soo jiray oo aan la xiriirnay waxaa kale oo ay sheegeen in ay tani ahay taxanaytan iyo xilligi Mingistu Xayla Maryan arintuna ay tahay in wadadaas la doonayo in ay maamulka canfarta maamulaan haddii ay caqabado iyo cilado dhinaca Soomaalida iyo Ethiopia la xiriiray yimaadaana aysan noqonin fursad looga faa'iideysto Ethiopia ama dadka Ethiopianimada dhabta inta badan dadka ku nool waddanka Ethiopia dadka ugu badan ee aan si rasmi ah marka la fiiriyo aqoonsigoodu inkasta oo dadkii iyo deegaankiiba ay Ethiopia ka mid yihiin haddana sidaas oo ay tahay waxaa weli taagan in dadka Soomaalida
dadka kale ee Ethiopia inay ka Ethiopian nisan yihiin la aaminsan yahay dawladda Ethiopia aaminsan aqoonyahanka Ethiopia aaminsan activistiyasha Ethiopia aaminsan wax garadka Ethiopia aaminsan kuwa diimaha sheegta Ethiopia aaminsan dhamaan dhinacyadaasi oo dhan sababta ugu badanina waxay tahay waxay leeyihiin war Soomaali waa waraaba ma carbismo mar walbana deegaankan dheer iyo xuduudkan dheer ee Soomaaliya isku teedsan darted waa cadaw waa inaan iska ilaalinaa sababta ugu badan ee wadada loo weerarayo dad baasaare fasiraad noocaasi ah aqoonyahan taariikhiyahanna oo aan la xiriirnay xil dhibaanana ay ka mid yihiin waxa kale oo jirta in dhulkan lagu dagaalamayo ama hadda la qabsaday gobolka Situ yahay dhul khayraad badan beero badan oo dhawaan madaxweynaha deegaanka Canfarta xitaa dhulkii la qabsaday intuu yimid beerihii iyo dhulkii uu kormeer ku sameeyay oo dhul qabadiga iyo waxyaabo badan ay ka baxaan maadaama dawladda Ethiopia hadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu dadaal xoogan ugu jiro sidii loo sameyn lahaa wax soo saar dhawaana la daafuray dhoofinta qabadiga waddanka Ethiopia in ay doonayaan inay halkaas iyaguna ka helaan khayraad fara badan maadaama dhulkani dhul beeraley ah yahay iyadana meesha way ku jirtaa xoolihii iyo beertii iyo xoolihii labadiiba lagu wada dhaqi karo dalayl kala duwan ayaa maamulka deegaanka loo jeedinaya oo aan rabnay in aan mas'uuliyiinta aan la xiriirnay wax ka weydiino si ay uga jawaabaan dalaylahaasi oo ah inay dagaalka sidii la rabay uga qayb gelin ama ay ugu talaabo qaadin sidii ugu habboonayd waxa kale oo iyadana aan rabnay inaan wax ka weydiino bal qorshahooda mustaqbalka deegaanadaasi iyo dhulkan lagu soo siqayo ee gudaha deegaanka Canfarta ama deegaanka Canfartu gobolkii City gudihiisa maanta uu ku sugan yahay deegaanadii hore loo qabsaday moogiyo kuwa kale tana doonisteedu ay wali sii jirto laakiin kama aysan jawaabin taleefannadii iyo isku dayadii kala duwanaa xiriiradii aan la sameynay marka ugu horeysa ay suurto gasho ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hadii uu guul la saamaxo arrimaha la xiriira gobolkaasi City dagaalku maalmihii la soo dhaafay waxa wararku sheegayaan in jab xoogan la gaarsiiyay dhinaca deegaanka Canfarta laakiin sidoo kale to khasaaro waa u jiray dhinaca deegaanka Soomaalida iyo gobolka Cityna ee waxa jira saraakiil ku dhintay halkaasi dad shacab ah ayaa ku waxyeeloobay laakiin xogaha aan ka helay samara amaba sidoo kale to aan ka helay ciidamada deegaanka Canfarta iyo meedkoodii iyo dhaawacoodii qaadashadii ay dib u daad gureynayeen waxay noo xaqiijiyeen in khasaare aad u badan oo horey u soo gaarin muddooyinkii ugu dambeeyay uu soo gaaray maamulka deegaanka Canfarta inta badan sida aad la wada socoteen miidiyaha waa kii heshiiskii hawaasa lagu wada galay loo isku ogaa in aysan dhicin inay dhinacyadan miidiyaha la hadlaan si aan loo buunbuuninin dagaalka laakiin maamulka deegaanka Canfarta TV goodo mar walba waxa uu soo gudbiyaa waxyaabo kala duwan oo ka dhana deegaanka Soomaalida gobolka City iyo dhacdooyinka halkaas ka dhacaya laakiin TV-ga deegaanka Soomaalida wax haba yaraatay arrimahaasi ku saabsan laguma soo qaado sidaasi la mid ah sidii caadadaba ahayd marka ay dharbaaxooyin ku dhacaan maamulka deegaanka Canfarta inta badan waxay aadi jireen dhinaca federaalka oo ay xiriir fiican la leeyihiin marka loo barbardhigo kan deegaanka Soomaalida amaba ay Ethiopianimada uga dhow yihiin shacabka Soomaalida sida aad moodo in dawladda federaalka ay aamintay ama iyaguba ay aaminsan yihiin hadda maalmihii la soo dhaafay xafiisyada dhinaca heer federaal ee arrimahan quseeyaan sida wasiirada kilalada xuduudaha iyo khilaafaadka iyo kuwa kale oo lamida waxaa gaaray dhanbaalo kala duwan oo cabashooyina oo waana la xasuuqayaa iyo waana lagu soo duulayaa iyo deegaankiiba dagaalka bilaabay anagu dagaalku ma aan jirin beela isku leenaya iyo maleeshiyaad meesha laakiin maamulka deegaanka Soomaalida dagaalkii soo galay iyaguna lixdii bilood ee la soo dhaafay si joogto ah ciidamadooda gaarkii ay dagaalku ugu jireen waliba hubkii dawladda federaalka Ethiopia ee lagu dagaalamayay TPLF markii ay dagaaladu socdeen ay shacabkii u adeegsanayaan ciidamadii dawladda federaalkeena meel kasta oo nimankaas ay qabsadaan dadka jooga halkii ay ka difaaci lahaayeen iyagoo ku sugan intay uraal ku soo guraan ay gudaha deegaankii soo siqinayaan oo moodo
qorsho ee ilka abeeso hoosta ka xiriirsan oo la isla wada jira taas ayaa keentay ee caqabadkan kala duwan ee soo laabtay oo dawladda federaalka ciidamadeedu haday hal maalin ku tira gali lahaayeen in ay xuduudda labada deegaan fadhiga ay ku lahaayeen intay adkeeyaan aysan wax qalalaasi iyo dhibaato halkaasii mar dambe ka dhicin dadka shacabka ah iyo maamuladaba waa la kala celin lahaa laakiin kama jirto arinta noocaasi Ethiopia. Oh, my city.